السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان ولا لهيك الصوماليات انت بيشكيك كحيران إيه انت مقع الصومالي وين إلو وداكتا بعد السلام قيمة يقايم مدن ولا ليال ما انت وحن دونيا إن اندول استاغا أرين عاد سارين يهي عاد كان دونيا إن انكفيدو أرين مقدي كجرتون دونيا توشكيك إن انيو إفيو ليركيسا ولا ليال دوان وسيدات للسعودين مرحومتي الله الرحمة الراحمين لمتي حمدي ولا شينا وحان دعادة حقيقة صادقة فيديو كسعودتي بيشكيغا أن كد عايدين يا أما أن دليل يا علماء الصومالية أن أرنتان كسوهدلين قاركوت aan ku dhaliilaya dadka baraha bulshada si qaasatan YouTube-ka ku jiro oo cadaalad darrada sameynaya iyo xaq darrida inay tahay dambi aan ku iftiiminayo iyo inanta Allah rahman rahimin aan ugu duceeyo sidoo kale inay qabrigeed Ilaahay waasac ugu dhigo dhaliilna aysan lahayn aan ku sheegay fiidiyowgayga laakiin se aan ku ashtakooyay dadka ay ka dhalatay qaasatan walaalkeed ha ahaadee kala dawladda federaalka Soomaaliyeed iyo gobol maamuleedka qaasatan magaalada Cadaadidood dadka xaqiiqda iyo laga rabo inay cadaaladda ay fuliyaan aan cadaalad uga codsaday walaalayaal kiisa maxaa dhacday walaalayaalo baraha bulshada xaqiiq darada lagu heeyo bal ila yar fiiriya walaalkeena Wardaa TV aan xushmada u hayno sariigta Ilaahay kama qaadeys ninoo dhan buu sharafta ka riday wuxuu sameeyay asoo nin raga intuu soo qaatay codadkeygii uuna fahmaynin haddaad Soomaaliga alen waad luqad weyn oo afro asiatis luqadda la yiraahdo weeyaan yaa laajadaad doonta u dhigay intuu soo qaatay uu sidii turubkii u dhaandhaameeyey uu hadallo goosgoosa fiidiyowgaas ka soo furjiyey inuu isku aadisaday oo dhaba u jeexday qaraxa intuu u jeexday uu subscribe ku raadinayo aad baan uga xumaay intaas kumuusan akeenino wuxuu wiliba igu sii dhaliilay inaan dambi ka galay rumxuumadii dhimatay maadaama aan iftiinka dadka u soo dhigay dhacdadii siday u dhacday aan wiliba aan ku sheegay inay dhaliil lahayn walaasheena xamdi Allah rahman rahimin ala jannadi firdaws ka waraabiye walaasheena oo wiliba wuxuu sii sameeyay intuu hadalkii soo wada isku soo musuqmaasuqay oo wuxuu rabay inuu subscribe ku raadsado bal day naf meel inta bila aadan ugu jirtay bila aadan qalad ma galo lama dhihi kar Ilaahay ma gafaca laakiin se anigu wuxuu iga dhigay dambi inaan ka galay aakhire oo maanta Ilaahay xisaabteeda u hayo maadaama aan aniga cadaaladii ka doodana wuxuu igu ashtakooyay inaan ahay ama igu tilmaamay qoyska wiilka uu ka soo jeedo inaan ahay taasoo ugula dan leeyahay Ilaahay uurka bila aadanka caafin kara quluubtana mugdiga saari kara quluubtana saafi ka dhigi kare yaa Soomaali inuu ka mid yahay kuwa qabiilka lafaha ka gasho qabyaalistimada ay ku weyn tahay walaalayaal iftiinka taas hatoraniga jaahil bixiyo inanta qabiilkeedana kama soo jeedo inanka qabiilkiisana kama soo jeedo ay waxaan ka soo jeedaa qabiilka cadaaladda jecel ee Soomaalinimada ay ku weyn tahay dhacdadaasna aan riday waad ka dhageysan kartiin beejkeyga sida aan u dhaliilayo cidda aan dhaliilayo inay banaanka iftiinka soo dhigtay ayadoon la soo dhigin saacado ka hor Wardaa TV dhexdeeda nin raga adigoon xushmad aan ku hayo wiil Soomaaliyeed waxaan aad uga xumahay Wardaato aad aan uga xumahay beeshkaaga inaad ku soo hadal qaadato waxaan xaqiiq ahayn waxaanan run ahaantii xaqiiqda ku taagnayn waxaad dulmi iyo waxaad ugula jeedo garamaaye qabiil aad ugula tilmaamayso taasoo waxa sii dheer walaalayaal oo ka sii xumaad ay tahay yaa on ka sii xumaadan doonay Soomaali weyn ina iftiinka ugu aan soo hordhigo qoraxda waxay tahay qabiilka gabadha maantay Allahu rahman rahimin xamdi inay aniga baraha bulshada iga raadsanayaan oo ileeyihiin qoyska wiilka ka soo horjeedaaye yaa ka soo jeedaaye wiilka saasi waa inay loo galaa
الله صومالي محيلون صنتهي الله صومالي محيلون صنتهي عدالتي uga fogaatay الله انتي حنوسن uurkooda ilaahay hadaaweeyo الله انتي cugdad ku jirto iyo discrimination waxa luqadda qaladaad la yiraahdo yaa oo cugdad ah ximisa ilaahay xinka ilaahay ka dul qaado miyuu ilowsan yahay walaalkeena Wardaad TV inay Soomaaliyo dhan isku dhaxdo miyuu ilowsan yahay Soomaali wiil iyo abtigiis inay wada yihiin gabar iyo habeerteeda miyuu ilowsan yahay asaga iyo inta ku xiranba yaa qabiilka inuu ceeb uusan ahayn laakiin si cunsuriyada ilaahay inuu dhaleelay waxaan kulligood cafis ugu warsanaya inta dambiila ah ilaahay inuu cafiyo inta uurkooda oo qabiilka ka buuxana yaa ilaahay inuu caafimaad siiyo waxaan dhigaysiin doonaa sidoo hadalada isugu soo aadistay walaalkeena Wardaad kulligeena dhamaantiina intiina caafimaad ka qabta magaca Soomaali weyn ila wadaagta aan iga tagay salaanta ugu qiimaha yaqaayaha mudan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصلاً إني أتكت دلمي كوراتو سيدا دقيستين كبردان كسو جيدا فامليغا نينكا لو هايستا دلكي حمدي كبردي دوان كسو دعدي فوق دير مقالة مقدشو وحي كبردان فرين أدا قدرتاي مامولكا ama maamul goboleedka galmudug gaar ahaan cadaado waxaanay tiri ninka gacanta ku haysaan ee loo haysto dilkan xamdi waa inay cadaaladda soo hortaagtaan oo waliba marisaan sidoo kalena gabadhani waxay canaantii adduunka ama cambaarba dusha uga tuurtay ninka ay walaalaa yihiin marxuumadda dhimatay waa walaalkeede oo ay tiri sidee ayaa adigoo walaashaa ay hotel intay tagto ama ku tumanaysaba aad dadka hortooda u iman kartaa oo walaasha ugu doodaysaa subxaanallah waa dulmitii ugu darnayde waliba maba diidin qof nool in la dulmiyee laakiinse qof dhintay oo iil ku jira oo aan iska kaa difaaci karayn ku odhan karayn xadgudubkayga daa inaad dulmido malaa ma wanaagsana ilaahay waxaa la yidhi laba qof ciqaabtiisa adduunka ayuu ku soo dedejiyaa وقف والي عاسية ووالد كعاسي هو يدي أبيه يقف ولالك يدلميي ودلم أجيستي لمسوق آخره إفك أيوك